munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo abaabulay isla markaana lagu soo bandhigayay taariikhda ay leedahay magaalada muqdisho iyo weliba waxyaabaha gaarka u ahaa caasimadda ayaa waxa ay maanta ka dhacday xarunta dowladda hoose ee xamar. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, wasiiro, xildhibaano ka kala socday golaha shacabka, iyo weliba kan aqalka sare iyo weliba bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreyn ayaa waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cabdiraxmaan cumar cusmaan injineer Yiriiso, waxaana uu ka sheekeeyey taariikhda Muqdisho iyo weliba dib u soo celinta bilicda caasimadda, isagoona ugu baaqay dadweynaha Soomaaliyeed inay si gaar ah isaga xil saaraan muunada Muqdisho. Iskaashiga caalamiga ee dalka Talyaaniga Emanuela Claudio Del Re iyo safiirka iyo ergeyga gaarka ee Horn of Africa, dhammaan mas-uuliyiinta kale halkan nala joogta, wasiirada sharafta leh ee xukuumadda federaalka, xildhibaanada aqalka sare iyo xildhibaanada golaha shacabka, dhammaan bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan, qurbajoogta, bahda saxaafadda, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weyn noo ah maanta in maamulka gobolka banaadir uu halkan kusoo bandhigayo bandhig inay soo kabato. Dib u dhis baa socda, isxilqaan baa socda, horumar baa socda. Arrimahaasoo dhan dadka aan isleennahay waa inay idiin noqdaan caalamkana runtii iska kaashataan. Waa dalka Talyaaniga ayagana maanta waxaan leenahay ogaada in Soomaaliya weli ay taagan tahay, cagaheeda isku taagtay, hore inay u socotana ay diyaar ka tahay. Dhanka kale, waxaa goobta khudbad ka jeeday wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Talyaaniga Emanuela Calabria Dallare, waxaana ay sheegtay iyadoo ku hadlaysa luuqadda dalkeeda Talyaaniga taa oo lagu tarjumayo Soomaaliga, ayaa waxa ay sheegtay inay timid gurigeeda. Dadka Soomaaliyeedna ay ku ammaantay inay ka soo kabsadeen dagaaladii sokeeye ee ragaadiyey, waxayna sidoo kale sheegtay in xiriirka labada dal uu yahay mid aad u wanaagsan, ka wasaarad ahaana ay heegan u yihiin dib u soo noolaynta dalka. Mi sento veramente a casa. Guri Givan Emid Bete, Guri Givan Emid Manta. E questa è una sensazione bellissima. Wax aad iyo aad u fiican oo dareen aad u fiican weeye tiri. Perché questo è un momento importante per l'Italia e la Somalia. Waa waqti aad muhiim u ah Talyaani iyo Soomaali labadaba muhiim u ah hadda bayti waqtigan ugu jiro xaaladan ugu jiro. Che sono sempre state molto amiche come cultura della House of the People, l'onorevole Khalid Mau, per il suo costante incoraggiamento. Waxaan kaloo rabaa inaan mahad ballaaran celiyo Khalid Gadow oo ah madaxa komishinka dhaqanka ee baarlamaanka shaqada culus oo uu soo qabtay. Sono tra amici perché chiaramente devo ringraziare anche l'Università Nazionale Somala e qui c'è il rettore che oramai conosco bene, che è veramente un amico. Waxaa kaloo rabaa inaan umadceliyo jaamacadda umadda Soomaaliyeed iyo madaxa jaamacadda umadda Soomaaliyeed Professor Jacale. Dalka Talyaaniga Soomaaliya waxa uu ku gumaystay dhanka koonfureed, waxaana xil weyn oo ka saaran yahay nabadaynta iyo weliba sidoo kale inay muujiyaan garab istaag weyn si dalka uu ula loolamo adduunka intiisa kale. Cabdillaahi Cabdirasaaq Aadan Cazaani, TV-ga caalamiga ee Star, Muqdisho, Soomaaliya.